أوغيسيس هدي قار كميدا شقالها الدولدة إيا عدمودة قران كاية السومالي لان عاي ربان إنا أوتر تمان دورشادة كراستة قولها وكيلة دا إيا قولياش الدقانكا وإنا يسعسيران سقاشن مالموت كهر مالينتا دورشادة لو أستيي شرودها اللوغة باحان يهي مراشحين تا أوتر تمان سا قولياش الدقانكا إيا الدالكا شرودة كوباد مراشحة قولها الدقانكا إيا السومالي لان أوتر تمان وإنو هايستو كارك دلاشادة موادنكا National ID Card waa inuu haystaa kaarka codbixinta oo ah degmada uu ka tartamayo waa inuu haystaa cadeyn ah in da'diisu aanay ka yareyn 30 sano waa inuu sitaa warqada dambilaanta murashaxiinta golaha deegaanka ee ka tartamaya degmooyinka darashada ee waa inay haystaan shahaado jaamacadeed oo heerka koobaad degree murashaxiinta golaha deegaanka ee ka tartamaya degmooyinka darajadoodu ay tahay B iyo C waa inay haystaan shahaado aqooneed oo dugsi sare ah waa inay sitaan warqad cadeyn shaqo ah oo ugu yaraan 5 sanadood ah ayaa looga baahan yahay murashaxiinta ka tartamaya golayaasha deegaanka ee degmooyinka darajada A halka murashaxiinta ka tartamaya degmooyinka darajada B iyo C cadeyn shaqo oo 3 sanadood ah murashaxa golaha deegaanku waa inuu cadeeyo inuu yahay cashuur bixiye degmada uu ka sharaxan yahay sidoo kale waa inuu cadeeyo hantidiisa mood iyo nool ee uu ku leeyahay degmada uu ka sharaxan yahay murashaxiinta golayaasha deegaanka ee ka tartamaya degmooyinka leh darajada A waa inay keenaan warqad cadeynaysa inay bixiyeen 15 milyan oo shilinka Soomaaliland murashaxiinta golaha deegaanka ee ka tartamaya degmooyinka darajada B waxaa looga baahan yahay 7 milyan oo shilinka Soomaaliland halka murashaxiinta golaha deegaanka u tartamaysa ee degmooyinka darajada C looga baahan yahay 4 milyan oo shilinka Soomaaliland murashaxiinta u tartamaya golaha deegaanku waa inay keenaan cadeyn shaqo ka tagid ah hadii uu ahaa shaqaalaha dawladda ama ciidamada qaranka ee kala duwan waa in uu keeno warqad caafimaad oo cadeynaysa inuu xilkaasi gudan karo jir ahaan iyo maskax ahaanba murashaxa u tartamaya golaha deegaanku waa inuu saxiixay xeerarka anshaxa iyo doorashooyinka waa inuu keeno codsi ah inuu u tartamayo doorashada cadeeyana inuu buuxiyay shuruudaha xeerku u qorayo shuruudaha looga baahan yahay murashaxiinta u tartamaya golaha wakiilada ee Soomaaliland si waxaa looga baahan yahay murashax kastaaba inuu haysto kaarka dhalashada National ID waa inuu haysto kaarka codbixinta oo ah gobolka uu ka tartamayo da'diisu waa inaanay ka yareyn 35 sano waa inuu haysto warqad caafimaad oo cadeynaysa inuu jir ahaan iyo maskax ahaanba caafimaad qabo murashax kasta oo u tartamaya golaha wakiiladu waa inuu haysto shahaado dugsi sare ah waa inuu sito warqada dambilaanta murashax kasta oo tartamaya golaha wakiilada waa inuu haysto warqad cadeynaysa shaqo ka tagid hadii uu ahaa shaqaalaha dawladda ama ciidamada qaranka ee kala duwan murashax kasta oo tartamaya doorashada golaha wakiilada Soomaaliland waa inuu keeno cadeyn ah inuu bixiyay 40 milyan oo deebaaji ah sidoo kale murashax kasta oo tartamaya golaha wakiiladu waa inuu saxiixay xeerarka anshaxa iyo doorashooyinka waa inuu qorto codsi ah inuu u tartamayo doorashada cadeeyana inuu buuxiyay shuruudaha xeerku qoray murashaxa isku soo sharaxay golaha wakiilada ama golaha deegaanku waxa uu xaq u leeyahay inuu ka tanaasulo hase yeeshee waa inuu qoraal rasmi ah u soo gudbiyo xisbigii uu ka sharaxnaa iyo komishanka doorashooyinka qaranka ugu yaraan 4 maalmood ka hor taariikhda codbixinta